Isiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guleeda oo la hadlay telefishinka caalamiga Honkeebal TV ayaa sheegay in gobolka Sanaag uu ka bilaabmi doono tartan dhinaca orodka, gaar ahaan magaalada Ceergaab. Waxaana tartankaasu maalgelinayo telefishinka caalamiga Honkeebal TV, waxaana tartankaasi garab socda koob ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ay u qabanayso naadiyada ka dhisan caasimada gobolka. Waxaana isiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guleed ugu horreyntuu mahadceliyey maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee telefishinka caalamiga Honkeebal TV, isagoo ku ammaanay dadaallada horumarineed ee dhinaca dhalinyarada ay ka wadaan gobollada Soomaaliland. Ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa sidatan: maanta waxaan halkan ku taaganahay inaan wargelino dhammaan kooxaha gobolka, kooxaha heerka koobaad ee degmada Ceergaabo, in loo qaban doono tartan ay isku arki doonaan garoonka kubadda cagta Daalay Stadium bisha 3-aadkeeda. Inta ka horreysana inay soo diyaar garoobaan, diiwaangelintii iyo liiska ay keenaan iyo isku beegi. Marka inta laga yimaado tartanka kubadda cagta, waxaa raaca orod 5 kilomitir, waxaa iyana raaca baasit loo qabanaya 6 kooxood. Markaan faahfaahiyo orodka oo kale, waxaan aad ugu mahadcelinayaa mulkiilaha Honkeebal TV Farxaad Xaaj Cali oo noogu mar walba dhalinyarada gobolka iyo dhalinyarada Soomaaliland oo dhanna dhiirrigeliya. Maantana na soo gaarsiiyey waxqabadkii ugu horreeyey ee gobolka loo qabto, 5 kilomitir naga qaabili doona. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay Honkeebal iyo shaqaalihiisa iyo howlwadeenadiisa iyo kamaramanadiisa iyo intay tira leegihiinna waan wada mahadcelinayna, annagoo ka dareenaynayna sida wanaagsan ee uu dhalinyarada iyo dadka iyo bulshada meel kasta joogta ugu helan yahay gobolkayguna in badan mujibayey. Reer Ceergaabna waxaan leenahay waa kaa ina soo gaaray maanta barnaamijka ugu horreeyey. Kuwa ka dambeeya oo dambeena wuu inoo qaban doonaa. Waxaynu qof kabla wax wayna gashtayn isagana uga baahanayna. Codsigayga waxaan ku darsanayaa mulkiilaha Honkeebal TV inuu naga qaabilo maanta orodka, naga qaabilay inuu berrina naga qaabili doono cagta iyo baasidka, oo aanu sharaf iyo karaamo ugu hayno hadduu intaana noogu daro. Siday uga soo qabteen gobollada oo dhan oo kale, Soole ay ka soo qabteen, Boorami, gobollada oo dhan ay ka soo wada qabteen, Saaxil, gobolkan uu baharsanaa, mulkiila waxaan weydiisanaynaa inuu intaana codsigaana noo tixgeliyo. Waxaana isiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guleed uu fariin u diray naadiyada kala duwan ee ka dhisan gobolka, gaar ahaana magaalada Ceergaabo. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Honkeebal TV, magaalada Ceergaabo. Marka intaa laga yimaado halkan, waxaan kusoo koobayaa waxaan warbixinta aan leeyahay sportiska, orodka, baasidka iyo cagtuba, inay intaa waqtiga yare ay noo haray kooban ay ka faa'iidaystaan oo ay isasoo diiwaangeliyaan. Wasaaradda aad baan ugu mahadcelinayaa koobkii ugu horreeyey intii anigu aan joogay ay kharash ku bixiso. Wuxuu noqon doonaa koobkan haddii la qaban doono. Dhalinyaraduna xaq bay u leedahay inay hesho meel ay isku dhex gasho, meel ay ku tartan, isugu yimaadaan, isku bartaan. Waxaan hirgelin doonaa koobkii degmooyinka insha Allah, baan istakan noogu xigi doona. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Honkeebal TV, magaalada Ceergaabo.